ee qurbaha sida loo kala ragnimo badan yahay guul laguma kala gaaro, sida loo kala nasiib badan yahay lagu kala gaaraa. Markaas dhibta aan kuu sheegay halkaa ka bilaabantay aniga 14 sano bilaa sharci ahaa ee haysatay ka waran 14 sano oo saa unaad iskaga dib u wareegaysay. Wallaahi horta wax badan baa kasoo maqanahay dhulkii hooyo. Sax. Inkastoo haddana taga sanad kasta waxaan qurbaha markaad horta imanaysid 20 sano ka horbay ahayd, markaas fiican u xasuusto. Laakiin andana waxaan xasuusan karaa oo maskaxdayda markaan dib ugu celiyo aan odhan karaa maxay ahayd waxyaalihii kuugu yaabka badnaa buu ahaa. Waxaas odhan karaa waxay ahayd tii aan hadda aan carabka kuugu taabtay, aad iyo aadka aan uga naxay, u arkaba inuu dhulku ila go-aayo. Maantadana kula hadlayana wax normaala ila tahay. Inta kale waxaad dareemaysaa oon kuugu dhib badnaa sidaad arkaysay amba markaad imanaysay sidaad ka aaminsanayd qurbahan markaad timidayna lagu dhaho maxay 2 bilood amba 3 bilood inkaam lagu gooyey kadibna lagu yihahdo war waxaanad noo sheegtay waa beena oras ka soco adoonan qofna gerinayn meelna gerinayn waxna gerinayn iska dhaqaaqdidii lagu yihahdo intaa boorsadaadii banaanka lagu dhigay lagu yihahdo waniyow waata magaalada weyn iska celi. Sax. Waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd markaas inaa maxay ahayd inaan iska soo raaco bas. Sax. Aan tareen iska soo raaco. Sax. Ma luqad garanaysid dadkan? Kow. Luqad kale kuguma hadlayaan. Sax. Ingiriiskaygu 9 dabaq uu kasoo dhacay oo ingiriis fiican markaas maan aqaani. Warqad baan u dhiibay. Sax. Waa gartay. Warqad baan u dhiibaya. Warqadda u dhiibay wax ku qoran male. Waa lagu qaadayaa waxa lagu dhibaa. Waa lay qaaday, waa laygala dhaadhacay tareenkii, lacag la'aan iyo sharci darra ku fuushantay leh. Booliis baa laygu yeeray, booliiskii baa qaaday, meel buu geeyay, telefoono badan buu dirdiray. Waana nagu soo celinayna la yidhi ninka haddaba soo irinay. Booliiskii baan ka yidhi waxaan cuno ma haysto, war waxaad cuntaa hayse aan baahiso nooga bax biiro ugu dhaysna. Soco, naga tag. Waa meel booliiskii xataa uu iga tag ku leeyay, war aanu xidha baanu intana ku noolaaday halkan igu haya. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sax. Waa booliiskii waxaad ka leedahay meeshan igu hay si aad cunto subax iyo habeen ii siisid. War baxbax buu cunto kuumayne. Markaas nacam waa waxyaalaha ugu yaabka badan markaa dadku waxay moodayaan inay nolol fiican taalo, laakiin waa sida loo kala nasiib badan yahay ee qurbaha sida loo kala ragnimo badan yahay guul laguma kala gaaro, sida loo kala nasiib badan yahay lagu kala gaaraa. Markaas dhibta aan kuu sheegay halkaa ka bilaabantay aniga 14 sano bilaa sharci ahaa ee haysatay ka waran 14 sano oo saa unaad iskaga dib u wareegaysay 14 sano bilaa sharci ahayd oo wadanka dhex socotay 14 sano saa un iskaga dib u wareegay hay oo xoog inaan nolol ku samaysaa xoog. Sax. Xoog baa nolol ku samaynay. Barafka maanta dhacay maantadana kula hadlayo baraf baa dhulka yaalla, imise sano barafka igu dul dhamaaday anoo banaanka iska socda. Marka waxa odhan lahaa dadka Afrika jooga ma aha qurbuhu meel lagu soo degdego. Hadda aanu tallaabayna weeyaan ma garanaysaa su-aashaas waxa weeyaan haddaan kaa guyeyay hadalka kaa kala guyey raalli ahow su-aasha afraad waa sida taween maxaad tala gudsiinaysaa dadka dalkii jooga iyo dadka halkan joogaba? Wallaahi horta waxaan siin lahaa dadka halkan joogaan ka bilaabay dadka halkan jooga markaan ka bilaabay aan tala siinaya anaa iska hadlaya marka aanu hadaan iska hadla dadka dhulkan joogaan ka hadlay ka dhigantahay. Sax. Waxaan 15 sano ilaa 20 sano inta u dhaxayso weeyaan waxa aan 5 sano amba 6 sano weyaan waxaan nolol haysto anigu aan shaqeeyo barnaamijyo diyaarsado kala daal cararo carara inta horan waan kuu sheegay oo gaalada bilaasha haba iga dhigtay. Sax. Haba iga dhigtay andina waa shaqaysanayo oo saan doonaba lacagan ku sameeyay. Calaa kulli xaal waxaan sheegayaa qof qurbaha joogi ima sheegi karo intuu doono lacag haysto noloshuu doonaa ka sameeyo intuu gurigiisa kasoo baxo banaanka usoo baxo isagoo qoslayo gurigiisa kuma noqdo. Sax. Waa sharci, waa dhegeley laga siman yahay taas. Laakiin waxaan xasuustaa Afrika adoo shilin haysan
نلاش أفريقيا أم بنلاش دول كأو مال لغون نستيلاده لكن نلاش المال مال لغون نستو هاي مال لغون نستا ماله المات كودالي الماء هيو حضر كيسا مبدي كسي صعدو كمان كحين كرتي حسبنا الله ونعم الوكيل صح إن غير كأو نلاش هذي ده غير كبر بران بجرة صح إن أو نلاش إن لقب صلا أو المي يسي مال كنولين إسقي مال كنولين إلى هاي أود بيريه وغيرجارو aruu haajir ilmihi ba laga qaatay oo islaantina meel ku nooshay isagina meel ku nool ilmihiina gaala qaadatay nacam la wax lagu koobi karo 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo ma aha dhibaatada taala qurbaha sax laakiin waxa ku waanin laha dadka in war ilaahay noo dhib yareeye markaan qurbaha imanayna anagu lacag haysan baas ku soo biimiyeen adigu hooyo ka horreyn in adeerna ka horreyn abtina ka horreyn inta soo timidaad gaala inta dhex timidaad tiri qaxooti baan hayaa aqbala sax hadda meesha loo noqonayo waxa weeyaan dhulkaagi sax hooyada aabaha ilmaadeerada dadkaagu dhan baa ka horro haddaad laamiga shaagaran la noqotid oo la fariisatid qofku qabsanaayo male sax macnaas waxaan nacam ka wada qof kasta haduu himiladiisa ay noqoto oo 15 sano kadib noqo 10 sano kadib noqo mar uu noqo qurbaan ka tag ilaahayna uu ku dhib yareyn ilaahayna tala seeratid sax intaas ku weyn laa nacam waxa oran laha waraahaato himiladaadu inaa dhulka ka noqoti sax waa taasi waa taladii aad siinaysay dadka qurbaha ku nool soomaa qurbaha ku nool sax dadkii wadanka joogana ma siinay dadkii wadanka joogay hal mid ma oran laha in la iga aqbalayni waa ogay hay ano jaamacad joogay wax la isloog yahay waa badoga in la iga dhageysanay laakiin waa hadlayaan dana sax aano afrika joogo iyo jaamacad diganaynu way noo yimaadeen rag qurbaha ka yimid oo wadaadaa way noo xadiiseen waxay dhahayaan yurub waxba ma yaaliin isku soo luboynina australia waxba ma yaaliin mareykan waxba ma yaaliin dad wax bartaatiin dalkiina ku noqdo shaqaysta sax waxaan isna dhahay haduu run sheegay carwaaka isagu ha joogo baasaboorkiisa haysi aan ku baxay hay waxa haddii ay jirin lahiyo saan anuu ugu baxo isagu ha joogo haduu dhulka ay naxmad leeyna anagu naga hor joogsanaya waa caasib hay sidaa baan lahaa laakiin maanta waan u garaabayaa qofkii wallaahi taasi been maayo wallaahi run bay ahayd wuxuu sheegay taasi cumar oo aan kaaya dhexgala ma garanaysaa aniga ayay sheekadaas igu dhacday anoo intan jooga waxa ay soo wacay wiil aan fahmi nahay weliba fahmi isku dhow nahay ninkaasi shanta maal adduunyo uu haystaa ilaahay waa siiyey maasha allah waanin haddii shaqo la yiraa shaqo fiican buu haystaa haddii mishaar la yiraahdo mishaar fiican buu haystaa reer haddii la yiraa reer fiican buu haystaa ubad uu haystaa soo waxaa gartay ma caafimaadna uu haystaa aduu shantii maal adduunyo ilaahay uu dhammaystiray maasha allah markaa su-aal buu i weydiiyey wuxuu iga yiri waxaan rabaa in aan ka soo baxo wadankii oon halkan imaado waxaan ka yidhi walaalkayow inaad wadankii kasoo baxdo way fiican tahay laakiin qaabkee baad usoo bixi rabtaa oo sababta usoo baxaysa maxay tahay mid haddaad usoo baxayso waan kaa aqbalay baan kayiri waanu kusoo dhaweyni midkaasina waa dalxiis haddaad dalxiis ahaan aad u imanaysid adigii ciyaalkood iska noqonaysiin waa suurtagal baan yiri ma garanaysaa laakiin haddii aad mustaqbalka ciyaalka iyo mustaqbalka noloshaada iyo mustaqbalka reerka aad soo baabi'inaysid ood qaxootinimo soo doonanaysid taa kaa aqbali maayo baa kayo ka joog rag badan oo adig kulamida oo sidaada oo kale ah oo halka maanta aad joogtid iyo wanaagga aad ku jirtid iyo barwaaqada aad ku jirtid ku jiray oo maanta cidlo isdhigay qaxootinimo isbaday qaxootinimo marka qaxooti markay noqoto dhibta ay leedahay iyo magac cusid u yahay waa la garan karaa markaa walaalku iska fadhi baan ka yidhi ninkii haddaan ku yiraa uu iigu cadhooday oo ilaa yowmina haada ilama hadla haddaan ku yiraa ma iga aqbali
waa dhibaato wataan hadda kuu sheegay oo aanba dad badan oo igu cadhoodi way jiraan ehelkaygaba ha u bataani sax markaas waan cali oo waan kula dareemayaa saaxiib taas way jirtaa dad badan oo soomaali u dhageysan doonan oo loogu wada cadhoodi way jiraan sax markaas qofku ha kuugu cadhoodo laakiin hadduu si kale qofku usoo baxo uu yimaado isagaa marka dambe ku odhan doona war iga raallaawo ha laakiin inaad ula goysi dad badan oo ii bandhigay way jiraan oo yidhi war saasaan usoo baxaynaa xataa dad ii yidhi sharciyaan siisanaynaa 40,000 oo hiiro yaan dhaawar ilaahiyna ma taqaaniin sax war 40,000 baa sheegaya 10,000 xataa siisanina iska jooga maxaa naga maqan sax dadkaas aad sheegaysa nolol fiican ba haysteen laakiin ma garanayo markaas si ay ku tahay in ilaahay hadhib yareeyo markaas dadka afrikana maba kaa dhegaysanayaan kaama dhegaysanayaan fadhiya hadda tiraad lagama dhegaysanayaba qofkaa maqlaay male anaa kuleba hadda qofkaa maqlaay male sax marka laakiin wuxuu qofka siba u haystaa inay meesha la tagaayo in la isdhiibayo un in war isdhiibidda waa la yaba marka isdhiibaysid baad leedahay ilaahay ina iskuma dhiibin qof islaanim iskuma dhiinin qof gaalaad leedahay wax iga dambeeya male sidaa aan kugula hadlayaan ahayba caawa waxaan cuno maysto sidaa baan u qaawanahay saas aan u qaawanayaa xasbuna allahu nicmal wakiil nifteedee leedahay laakiin dadkii waxaa ma arkeen kuwan waxaysan loolama yaabayaba caliyo qofka qafri ka jooga waxba haysan dowladna wax ka sugin dadna wax ka sugin ee jaanis inuu qurbo ku imanayo hela kaa lamaba yaabin laakiin waxaan la yaabayaa 70% dadka qurbaha yimaadee soo bixi waa dad dadkuugu lacag haystaan tan aan waxba haysan muxuu ku soo bixiba muxuu kusoo bixi ba dee ma jira wuxuu kusoo baxo marka dadkaa soo baxay 100 waa laga wala shaleeya marka inta la yimaado sidanaa maanta anagu u murugoonayno baa loo wala murugoodaa dad badan oo maxaa la yiraahdaa dhulkii ay lahaayeen loo soo gadayna waa daf weeyaan waa buuxaandii dad baa guryo loo gadaa dad baa jago boosas loo gadaa dad baa baabuur loo gadaa gurigii hooyadii iyo walaalihii oo ka yaryar ay ku jireen inta isagii loo soo gaday lagu soo dhaafiyay magafe Liibiya uu ku soo dhaafay oo Talyaaniga ku yimiday Talyaaniga markuu yimidayna uu nolol kale galay taas ugu sii daran markaas in adigana waxaan ku weydiisan lahaa inaad ducada igu dartid aan dadka dhageysan doonana aan odhan lahaa aamiin iyo dhaha insha allah niyow nin kastaba waxba kama tabcan anigu qurbaa laakiin inaan ka noqdaan rabaa intaas aan odhan aan weydiisan lahaa dadka waxay dhageystay inay aamiin yiraahdin ilaahay inuu si dhib yar iga celiyo insha allah ilaahay ha kuu dhib yarayo biidnillaahi kariim muraadkaaga oo khayr ah ilaahay ha ku siiyo biidnillaahi kariim aamiin aamiin waan ku salaamayaa aad iyo aad baa u maasantahay cumarow insha allah